Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Please subscribe to Haksin TV. Thank you. Haddaba sheekadan waxay ku dhacday saaxiibkii 12 sano ka hor guri cusub ay iibsadeen. Gurigan alaab walba laga dhexeli jiray, deriska xataa way jeclaadeen gurigan. Haddaba isbuuc walba waxay sameystaan casuumad, deriska dhanna waa loo wacaa meesha lagu cunteeya. Waxay meesha ku cunaan digaag weyn, habeenka jimcadana sidoo kale casho sharaf ay sameystaan. Duqa gurigan waxaa la yiraahdaa Cali, ninkaana ujeedaan. Haddaba wiilka yaraa dhalay wuxuu jeclaa badanaa wiilkan kale inuu la ciyaaro marka derisa ahayn. Habeenka xataa meelahaas uu soo seexan jiray. Hal maalin marka aniga xaafadda joog oo shaqada ka imaaday, anigan waxaa la yiraahdaa Cali, bis waxaaba daaqadda ka arkabo laba qof oo lamaana ah oo dhinaca taagan daaqadda dhinacaas. Ninkaana gabadha si xun u dilaa, namandhacati ma beelaayo dhiibatay qabaadkaada cune, aqoon ma ileed? Aniga yab, gabadhana gacmuhu ka xirxiray. Yab way soo fiirinaysa. Marka aniga waxaa isiri, gabadhan taloo booliiska ma u wacdaa? Cabeer kadib booliisa wa imaadaba. Haddaba booliiska arrintii markay baareen waxayba arkeenbo labadan qofii soo qabteen, gabadhina meeshii ku dileen ileen. Bis waxaaba laga helaba gudaha kashawiitadaasi mindi iyo farinjeelkan waxa ugu jira xubno bini'aadan iyo hilib bini'aadan. Bini'aadanka hilibkoodii buu cuni jiray, madaxaana way karsanayeenbo. Yab! Ilaa amarkiis waxaasoo dad waxaa ka badbaaday gabadhan. Haddaba sidoo kale gabadha deriska ahayd qof fiicana iska dhigays, ilaan dilaa caadiyeba ahaydbo. Asxaabi layga Saara, Haksin TV na subscribe dhammaadsan.